خدت شلون طلعت قال في الدنيا على فين لما كان الجدولية حس إذا وداني الدنيا على فين فحالت بعض لما ذا بجد تري مركور روح عن تعصي ودريا لما عن إدي كود بمتي هو الدرجة ولا لها أيوة بجد بجد وني بجد لي كذا عارف إن خدت فن دوات الشغلة اللي بحنا في دمان تحمد ريا تعصي على أي شيء بمتي الله من حريستو أنت دعوة عن أي مذاع عشان سريع عن السيو waxaan ka wadaa qiyaab beeraha walaalaha ee dulis ku dhaxmartay go'dulkaas ciidaha arifay niyagaarkeeda in ay ilaahay dadkii u hoggaansanaan oo ay maxaan ku raayay nabad dagaatan sababtoo ah nabad wax ka wanaagsan ma jiraan waxaan u baaqayaa beeraha kale ee Soomaaliland ee dulisyada ah ee dulisyada kafiga inay arrintaa nabadgelyada ah ee labada beerada ee dhibaatada dhaxmartay ciidaha aan sooran soo sheegay inay soo gudbaan ee nabadgelyo ka raadiyaan sababtoo ah waxaan walaalahood oo isku dhimanaya intaa kadib waxaan halkan aan uga soo jeedinayaa fagka tirfeefag maxaan kula wariyaana oo arrintaa buunbuuninaya oo maxaan kula qeeyay difeer carifweyne oo aan maaragtay mashuur ahayn oo aanay aqoontooda wariyanimo ku filayn halka ay ka shaqeyn lahaayeen nabadgelyada iyo wanaaga maxaan ku dhahayay miisa soo dhaweynta beeraha dirisu dhex martay ka shaqeynaya inay fidmo sii dhex geliyaan waxaan uga digayaa arrintaas inay ka waantoodaan oo ay maxaan ku dhahdayay sidii dadka walaalaha la isugu soo dhaweyn lahaa oo dhibka dhacay loo damin lahaa ka shaqeeyaan waxay kaloo been ku been abuurteen anigu aan ka dhibaatada xuseen xamuud oo ay iga sheegeen waxaan laaciqi ahayn ama aani qaban waxaa yihiin sawxa kamid yahay dadka hurinaya nabadgelyo xumaada degmada calafeyn aniga oo reer calafeyn iyo dadku waa inu yaqaan inaan ka shaqeeyo nabadda iyo wanaagga iyo tobanka iyo isusadhaweynta beeraha walaalaha wada degan waxaan arrintaa uga digayaa inaanay dibda noo dhicin arrintaasoo lagu qoray wabsaydada maxaan ku dhahay caynado news iyo maxaan ku dhahday bur online waxaan leeyahay arrintaas waxba kama jiraan waa arrin been abuura oo aan maxaan kula jeed loogu soo gaban sidaa darteed waxaan leeyahay inay arrintaa ka waantoodaan oo aanay maxaan ku dhahday ay iska ilaaliyaan ayna ka shaqeeyaan wixii beeraha walaalaha ee shaqaaqada dhex martay waxyaabihii isu soo dhaweyn lahaa inay ka shaqeeyaan baan usoo jeedinayaa waxaan mar labaad baaq u dirayaa nabadeed beeraha dulis ku dhex martay darar weyne iyo degobleh iyo ka tirsan jidaa caraf weyn beeraha walaalaha Soomaaliland ee hadalfiyadan waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas soo dhaweeyaan oo ay maxaan kula sidii ay arrintaas wax uga qaban lahaayeen intadaan waxaan kaloo aan halkan ammaan uga soo jeedinayaa ciidamada qaranka Soomaaliland oo hawshaas si laxaad loogu intaday oo tabaalo wax ku oola ka qabtay waxaan leeyahay ilaahay iyagana waan u ducaynaynaa waxaan leenahay dadaalkiina sii kordhaya.